wili fasax gaarin insha Allah haystana anagu naga dhex galay laakiin insha Allah waa kala fura isku xiraayeen waxaan jeclaanaa insha Allah barnaamijkeena caawa ku sabseen sida aan runtii aan u xoro anagoon barnaamijkeena caawa aan falanqeynayn rais wasaaraha ee runtii madaxweynuhu u soo magacaabay anagu sidii habeen hore camal insha Allah habeen hore u qaada dhigi doono qodobadii eriyada yaraa ee dhacay labada madaxweynaha iyo rais wasaaraha u magacaabay labadaba anagoo sidaan ka dhiileen macnaan u sameyneen iyo anagoo bal ku sameyneyna inaynu dib u dirisno bal sida ay suuragal u tahay insha Allah wasaarahan hubis horta nuceewa inuu nuceewaan
shaqadaas ma ka bixi kara anaga subxaanu waajiba sidaas inaan u soo dhaweyn naga raba intaas su'aalada dhan waa wax anaga dhan noodiyaan oran bal inaan wada marka waa inaan qaada dhigno intaas marka waxaan rajaynaynaa marka insha Allah madaxweynuhu uu kula tabar wasaaruhu anaga naglama tashan ciidan ka tashan shaqadiisa waa madaxweynaha laakiin dana wasaarina ma dhigi karno laakiin inaan waxba iska fiirno iska fiican tahay adoo ku qanacsan ayaa haddana waxa ay tahay inaa haddana aad runtii oo aan ku qasbanahay oo aan shaqadeena ahayn inaanu faragino oo shaqadeena ayaa haddana dadku ku shaqeynayaan anaga ay tahay oo waxa fiican inaan waxba iska ogaan waxaan ilaa dad jirra ku jiray intaas oo sanad jir ka soo kacay xanuun ka soo kacay cidur ba shaki cabsi walwal waxaas dhan qabana bisho waxaanay meelba ka bogtaana bisho waxaanay marka waxaan jeclahay magacaada meesha ka soo leysato waxaa waaye anagoo barnaamijka qaada digaro marka hore dhici ay soo gashay magacaada meesha ka soo leysato Francisca Hassan ayay kusoo dhaw barnaamijka ma la socday ciwaankiisa ciwaankiisa waa la socdaa macnaha waxaa ra-iisul wasaaruhu yahay iyo maxaa laga hadlayaa iyo waxyaabaha cusubaa ku qoran meesha ra-iisul wasaaraha marka waxaan rabaa bal ra-iisul wasaaraha bal soo dhaweyntiisa anaguna maxaa sidee marka aad u aragtaa aragtidaad ka qabtaa waxaan si jeclaa inaan maqallo asiga arrimaha inaan qubadihii soo qaato ayaan jeclaa oon soo diyaariyey marka sidee u aragtaa marka horeysa adoo mahadsan qubadihiisa ma dhegaysan laakiin qurbajooga ninka kalena waa isla qurbe markaas si kale aan ugu hambalyeynaynay un baan u malaynayaa inuu insha allah xagga maskaxda aniga rayahaantayda aanu ugu hambalyeynaynay un baan isagana ugu hambalyeynaynaa maadaama ninkii loo hoon weynaa ee aada loo jeclaa oo isagii la doortay isagiina uu doortay dekiniyadiisii la fiicnaaday ee weli wada shacabka soomaaliyeed uu wadi karaa maskaxaantiisa uu kusoo kulay kulay maskaxdii markii horeba wanaagsanayd inay maskax wanaagsan usoo xushay rajeynaya inshaallah exactly marka ku qanacsantaa ay ku qanacsantaa exactly ha macnaha taa oro ma ku qanacsanay macdana qofkii wanaag baa lagu tilmaamay maanu arag wanaagiisa laakiin nin wanaagsan weeye aad bay dadka soomaalida oo dhan u jecnaayeen waa la doortay dad aad baa lagu wada hadliyey macnaha dowladda hooseyso in lagu yimaado maayna warta waa in loo hambaleeyo exactly waxa habboon waay waxaan jeclaan lahayn bal sida aad u aragto aqoontiisa ninkii waa nin asiga soo galay lixilaatajira soo yara buu qubaha soo galay aad aamahay qaadka caawa aad mashuul noqon doona insha allah laakiin waa dhowina asalaamu calaykum barnaamijka aroox xilliga saacadaha fasaxina dadka kusoo baxsaday asalaamu calaykum magacaada meesha ka soo gaso cabdi ummada soomaaliyeed maasha allah maasha allah maxaad ku tilmaamayd ra-iisul wasaare cusub maxaad aragtay oo qaadatay maxaa dadka qaarkood waxaad moodaa dadka qaarkood inay isla markiiba ayagoo daqado kalii lagu dhawaaqa oo sacad gaarin inay dhaleeceen iyo ehedeen usoo jeediyeen dadka soomaalinimo anigu kuwaa kuma jiro aqoon buuxdaan uleeyahay arday baan isla ahayn yaraantii caruurnimadii waxaaba farxadaaba la dhaco waxaaba soo xasuustay aan gudig ahaa qofkii soomaaliya garan kale ubixii dalkaa tahay madaxdii britaa tahay exactly waa sii gacanka wallaahi iyo sawirkii iyo magacii markaa ko iyo cadda ka dhegaystay oo iyo magacii sawirka isugu keen dartoomay wallaahi aan gudhinkaa saca wadha farxad la meelaan dhiga weysnaa waayo qofka bini aadanka murti buu reebaa qof kastoo bini aadana weer baa laga reebaa waa sax marka wallahi weertaasi caawa ogaada runteeda micnaheeda laakiin markaan yaraayo aan dhegaysan jiro ubixii dalkaan ahay madaxdii britaan ahay dhihi jiray ma moodeyni waxaas wax runaniyi runta laakiin heestan hadda meesha saaran weli macnaheed ma fahmta heestaan heesta inta badan dadku dhagood kusoo dhacda maaha ama ay kuyata ana laftida aa dadka heesaa u dhegaysta ah weliba heesaha wadanig aad ujecla ayay igu cusbaatay marka heestan macnaheed laakin ma fahmtana heestan bal insha allah waxay lalegaysa waqad ku jira Thank you.
badan u furanay ku waxaan jeclaa in aan muhiimada heestan ka qaadano macnaha xaalad dhalata marku leeyahay ba faran qarboosh waxaad mudada heestan iyo ra'iisul wasaaraha in isku soo aadin ba amaan dhigi karo magaciisi walow aan heesta marka maanta ku cusubtay macnaha heestan waxay qabmuusa in dabushisiinta iyo hubka iyo markaasina bal sida ugu hormaamay waxa waa dabushisiinta iyo hubka waxyaaba uu ahmiid siinay kumanta iyo dadkan barbi labaas uu ahmiid siinay macnaha hubka inuu yahay khatarta koowaad dabushisiinta u baahan tahay marka dalkan hadda inuu u baahan yahay intaasoo dhan oo rasaaraha shaqadaas laga sugayo uu noqdo mid dabushisiintana kaalin wey soo duba isla markaas hubka khatarta ah dalkan uu xoreeyo nabadgelyo ku soo doono soo samadhiga shaqadaas kolba xataa cala kheeraaniga aqoonta u leh waa nin howlkara waa wuxuu ahay arday akhlaaqdiisi anshaxiisa wanaagsanaay waxbarashadiisa ka adkaay ka gaaray gobolada dalka oo dhan kaalinta koowaad sanad uu ka galaa jira taariikhda way qoraysaa dadkii arday lahaa ma soo ahay garanaya marka ummadda soomaaliyeed waxaa leenahay iskudirkiina diida ummadda soomaaliyeed farintaas laga gaarsiiyo walaalkii xasan guuleysto kii alaalaha sida wada waagu ardayga ahaa wadankii uu sareeyay uu unaqday hadalkii nabadda ugu sareeya ugu magac qaado dheeraad allah noga dhigo waxyaabaha lafti wasaare aanaa runtii iskaabay oo fahmaya systemka reer galbeed loogu dhaqmaan dad fahmika yihiin islamarkaasna labaduna ay kasoo dheeraan xilliyada dagaalka dadka koob ay kasoo tageen oo ay ka madax banaan yihiin dagaalada sokoy waxyaabaha foolaa arintaas oo aada u faraxsanahay inuu noqdo insha allah badbaadihii dalka uu naga weyn yahay nicmadiisu way naga badan tahay anagaa ka yar marka danta guud aan wada duubano anigu labadoona ku beelmiya haddii beelaha jeceshiina labadoona ku beelmiya shaksiyad ahaanteeda laakiin waxaan ahay soomaali dhaba may waxaa jirta beeshaad ahaa ninka hogaanka dadka wuxuu qabo hogaanka wanaagsan ayaa kugu beela oo wanaagsan qofta wanaagsan ayaana beeshaada ka wanaagsan ayaana kula socda macnaheeda ma aha in dadka xun laga tegaayo laakiin haddana waxaan ku sheegaa shacabka waxaan rabaa inaad marwalba oo ahmiyadda aad siiso kan bulshada u tiraayo ama aragtidaadu ay qabto inuu qoftaas wax u tiri karo aada u maadsan tahay waana kugu mahadcelisa hadaad iga gaarsiin kartidna codkayga hadaad iga gaarsiin kartid waxaad dhigi kartaa miruu ku yihaa leedahay ninka walaalkaa soomaaliga ah wuxuu kusoo yeeraa leedahay ubixii dalkaa tahay madaxdii beritaa tahay waad ku guulaysatay nabaddana waad ku guulaysanaysaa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 
بايا واحد واحد فكوا فكوا بعد ذلك يا عرتك يا واحد بدر واحد رسلوا بسولة وإذا كت كعب شام موقف مورا أوكي مسواني ما لحد إذا وأنا أنت كي قلت لي شريت لكن الشعب وراك يبوا هاي ما كنت كوشة وكو احترام ما عاوا بلا ما شاء الله ما شاء الله يعزك الله يعزك الله كله رو وفي أنت لكن سو سو صدقة تين ما يرجع تين كتير ما يرجع تين سا وبيحيط ما شاء الله ما شاء الله تينا ما تور مودي الله يعزك الله يعزك رمتي و ما شاء الله ما شاء الله نفسي تقول الله أردت أروح كمدة قدونك قدونك كعك كمدة نفسي تقول الله وااا بدل لكن لو طعن والله روسكي وصل قياسة لكن سبحان الله دقمدو ها إنا عندك عند دقمدو ها لك أنا بدونك أنا دقمويك الجاي وأنا دقمك من الكسوج الجاي. حتى كوب الاحتويلة كوب الاحتويلة الجري. إما سكوس كواصل عن بدونك السنة. ما يوم على جاي نفسي ما يرانتي وحول سيدو بدكوس بدلها وجهوس بدلها. مرك عليك بدونك عبر شو بعتنا ما يمش. ما شاء إكزكتير إكزكتير ما يوم على سوون فهم سنة إن قف رنتي ماشى أو سنة إنه كسب بعكر كأنت اللي أوبه عليه بدك في عن إنه هلا رجينا إن شاء الله إن ما أنت راح رجينا في سمال سوي تمان ولا سنة هاي ما أنا فهمت هذا كي يقدر حاول تمارين أو ترى يعني نبات حدارت ودجر نبات حدارت ودجر الكوة سمالين كغير ودي منو عشرة بلاك داك ديس إنه مالين مدو ودي منو عليا قبيلة المقدمة ما هذه ليه الصومالي هذا عروق طبعا عركب عروق ما توحى عركة نبات عدات والجر ما شاء الله الله يعزك الله يعزك وحنا كمان عنا
سيدا وراجع له أو شخص له أو قرص البطن أو تنقل غاب غات برامج كه وأنا كسوده وإنه أدي أقولي له أن لقب استري ثلاثة في عمل نصي سوي له أيه أقولي له باق هذا وجد يقدر تي ما رتم بزارين شرط البطن الله يزيو أنا لا كسي وما ستة وأنا جعل وأنا جعل إن شاء الله بعد ما إن شاء الله وإن شاء الله وحي ترك وقول وحي ترك ما رح يبرد وقول الله يعزك الله يعزك الله يعزك الله يعزك وحرجنا وما ست الله يعزك وحرجنا أنا متكمل إيشها ما هي اسمه قال كذا الله ما هي اسمه قال كذا أو نقطة ما هذه لكن وقصوا نقولنا لكن هسه ودرجة يوم فنتي مكهرين يوم فنتي محاي وبرامجك وبرامج الدنيا ده يصير لو صار يصير تكلم لنا الصومالي سيف فهم العيال يعني هذا الكلام وعجرا على قوم الصومالي على قوم السيس وصدح غيره صدح غيره يقوس الدجالة مدة ست حدود ككادر جد وانظر هذا كو وعلى وده لهن أما أمرك سوق ديو سيس عدانا يلف سوق سوق يعلو كل دكان وكان ويلك أديك هذا شيء أروقه وقاسه كاسه على قانك على مد على على كنت ودر كاس جريتين كيس كسر جي وعلى قوادة قدها شع دك مرت إيش الشيء يا على حكا غادك لك أورك كان هذا حكا غادك على وده صدق هذا يقرب سبعة هذا وقت هدي هذا وقت كانوا هنا وكان بمشي وكذا شيء دي بقصنا ده والله هي قرب إذا مركزنا كهلا دك كيس حمله فافيا هدي أدعى وقتها خصو عيب على أسرة أنا أسرت أيوة ناسن لكن وحاجته وحياة عرفت أنا تقدر ضه هدي أهاي هذا حزبي أما أورعته واجسته وحياة ضدكوا يكون حساب تمام أنا قوام لكن مهم تمام جريته قدر كذا إذا كذا أنا دمنا وأدي بقول غطوا هل كي هاجر على نمذا هذا سمعوا شو زمر كذا ضد كذا الدنيا بربوان كأور ما كان تلاقي أنا قوام بنو جاي هذا سارو سمي هذا سارو سمي ما حد نقول اسم شيء كذا وحد نقول اسم شيء كذا وده هو حد نوع دوق اسم شيء كذا أنتوا ليه ما جيسكتا دين تدعوا ده كذا ده كذا وده الدين كذا وحاولون ده كذا هي كذا أما هي عنها هتيجي لو حلقة هتيجي حولها هي عنها لما هرتوا ده كذا حول ده كذا حولها أهل مرجع ده نحاولون قال ده هذا وده هذا هلو نيجا مركو ده دورك سودلو يمركو ميز أما قيس صقف كدلو لا بحبسي كلي حبسي كان حاول قتل مجتمع هدو هيدك في مكسون غضب قال جاب حبسي يسون غضب حبسي مسكحية لدلو ولا قال جاب غفت إن عبده غضب وأنا حتى غفت ناس يسون غضب صابت أنا نيجا هرب كيس شخصيات كيس ما حاس كيس أو ماركي أو قيس أو كسون غضب غفت ناس هرس كيس قتل لكن ماركي غف بناك سقطان على غف كلا سقطان غفت دجالون واسس سسم كاروا مسكح فيه ودريم كتر أفتح فمي قلص كسران هذا نمي كسران قط ومشكلة مرك هذا واحد دتكن دتك هذا دورد هذا سسم كود كود دي كسران هذا إني أدع على حموتة وحال يقول يا بني كليب أركين كمدة أرملة دكن أفكسو أرملة غومي أرملة أو هذا أو إن كرتبي ولو كان كرتبي سماه سكر علي أي دد يكسر جسدي أما قف أما الله كسر جسدي مرك إن كرت تبيني والله مرك لجستي هذا أنجر عود ما هو عندك أسرع درامي معناها سيسي سومالي أي تهي يوحى قفت واجبك مالك هو أدو سوري سومالي ماشي سكونه عالي يدك الكسوري أنا وحانا كنت ولقي وحانا عنين دولت أمولي سمع عربي معانا أمار رمي سمع رمي سن ولقي دول معانا ولقي محافظنا بك الدولت مدو دولت لآنا ترى دولت وحالي تتعيد دولت ودولتها انت ليتا وحي دولتها انت ليتا وحي ما تقوقبتها انت اللي باتيسا وحي قبلتها انت اعرس عاكل مالك انا دو ان دولنكم عارمات شخصي هدي المعارضة ما شخصي دي ساحتا ايوه كشو لكن انا شقاد وهيو انا هدو ورمانتا هبل وزير هبل هيد دي سي حمتي تحت موصل لسون حدول سارين حافي سبل هبل شقاد دي سي كما صبحين او هيد دي شقاله دي ما اصرهم كمين او حمتي شقاله على غم هولدو هبل شقاد اللي هو اجمالي ها دورك بنادر وحاول نافذ كم في عنا كم في عنا نافذ لوك بالعدي مدرسة لوك بيمرينك بي لوك فبيان ضد هرونك قرتيك أو مسامين ما ما توصل لوك سامي وحنا مع الشخص قصي يا قفت لو إذا كره وحلاقيك شيء كره
شغله كذا شخصيتي دي نهبت وهو الناس بلاجي ما ثبت وسعب لا لكن أنا صاحبه أنا شقدي أنا دم شقة خلينا ما فهمت مركا ما قصة ما أنا درادو شقدا المحاضر ينكسب وقوحب يقوحب مثل كلا من أولك من أولك وح رياضة بين طب من أولك وعادتك الشيء كيسي وعاود الدوك الدكة سيدة كل يتا روش يتا وحا ولا قد ريمك رو قفت عافماتك قفتاي ما قفت يواتو قفت عافمات قفتاي وحي عافماتك قفت وحاكبين عافمات كيسي إنا أنا مش إيسر نبات عوورهين هذا أتقفت نبات عوورة أو ما بد دقال إيا مشكلة كلها جيسة دارتو وحي قفتا جحوم إياه يا قفتاس دو بانتا لعاو بانتا waa marka ay caafimaadka ilaahay ramsiyo noo saasho ee dadka caafimaad qabina ilaahay caafimaad siiyo anaga caafimaad qabna ilaahay wuu noo saasho caafimaadkiina allah noo baa laakiin caafimaad buu wax qaali ah adduunka waxa qabna hadii caafimaadka maskaxda laga gabayo wax madax laga gabo ee waxa marka anagu naqaana qofsa dhaka tuurta kaliya waa lagu naqaana ama xanuun uu naqaana qofsa maskaxda lagu jiraa qofsa day aggressiver taa waxaan dhawday xanuunka xanuun qabtaa qofsa day taa maqamar daga ku jirto oo shukun ku jirto oo been abuur kiya oo dhibaato kiya oo marwalba mush ee baba difaac dagaal ku jirta xanuun ay qabta qof jira ma dhibaato qof jirta ku jirta qof dhinay dhibaato ku jirta jacayl ma jirto laakiin qofta jirin ayaa jacayl ay dhibaato ku jirto qof xanuunsan waxaa qof xanuunsan waa jeceshahay in afraas ay dhibaato ku jirto laakiin qofta aan caafimaad qabtay ma ku talagalayso in ma been lagu jirto marka waxyaabaha kaloo jirta ay tahay qof deeg markaas keenayso dhaqaale uu sugeyn waa gaar ayada iyadana oo dhibaato kas abuur dhibaato la yiraahdo abuur marka waxaan jeclaanaa in barinaa insha allah halkii ay baro leska inta training hanti badan oo la socday wadanka ma jirto hanti oo la isku celiyay wadanka ma jirto bal xaqiiqo waa jirtaa hanti wali leska beeriska saajira dul leska saajira wali hanti inda wa meenay maay waxa la baahan barnaamij hanti inta inuu wasaaradu ku dhaqaaqo waxa la baahan barnaamij kale hanti in loo xal loo baahan magaalooyinka in dadka isu jira xuduudaha royal in xuduudaha la baabiyo oo xuduudahan si dadban siyaasad kale loo xisaabtamo waxa kamaysh ku jirta ayda oo la muhaan shacabku runtii la shaqaynta dawladda ay garab siiyaan jaaladaha soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa haddii ay qayb ka geysan karaan inay dawladda ugu deeqaan ciidanka xoogga ciidanka qalabka ciidamada qalabka sida si ay hawshood u gutaan bifada kub aan $3 isku darno xataa haddii aad awoodin bilba $3 aad bixiso mushaarkaada ku darto xataa $3 markaad aad ku darto biilka aad bixiso $1 bixisa $3 ku darto haddaad $2 bixisaa $1 ku darto wallaahi aad u fiicnaan lahayd laakiin sistemkaas waxaa rajeynaya in dad iska saar soo baxaan isla markaasna akoon dijitaal oo aan marnaba aan lacagtaasi meel kale isku dhicin inaan helno taasaan ilaahay taasaan rajeynaya jaaliyadaha soomaalida waxaan rajeynaya inay arrinta si xoog iska saari doonaan dadkiisa dhista dadkiisa dhista dadka xumaha la saaxiibkaa xisaabtanku waa jiri doonaan wuuna jiri doonaa laakiin waxaad ogaataa dalka dadka dibadda ku dhaqan ee dalka
ايه الدلك اللي بعطوك الجرو ايه دولد واح الله يصابها السيستم كسو صابها كورس تاقعي وحالي جدوية اسكسكو وحارسيين اكوري حمو دات كدبتو اهرين كان اجلست ومفتدين شيء او جلت اهرين كورا جلت معيثا دلك كان هدا دمك صابش او ولاك كان اسودشو ادلك اسودشو فمر كان قفك كمي اسودشو ديك لان ايك سوكا هاوهم كان اديك السوكايا عدلك كواه هدي دلك قفك كمي اديك صابش دلك سنوغت كيس سوكولا تاوريك الدول كبالت marka waxa dagaal uu kula jiraa dowladnimadii iyo dalkii dowladnimada uu noqon galayeen marka waxaan ognahay waxyaab badan oo dadkaas geysan laakiin anagu aanan ka halin laakiin waqtiga iyo waqtiga logista ayaa maalin wani ayaa hal doon ee waxa kala jirta oo ugu suuray kara run ahaantii lagu suuray kara ayada ma karta inay qaataan lacag magaalada ku qaata baabinta dalkooda dadkooda marka waxa waayida ayaan darinteeda leegway marka anagu yaan ku mashquulin xanuun iyo sanugu haynin qoftaas ila xanuunsan insha Allah هو شيء ده نسيبه وتو لكن وقت لا يا وقت كبر دل دورنا تيالا أنا أطلع إلهي ما مارت دل ميجا وح وكان دم بيكون أو سلام وقف يقل له مجلسه معاوي دم أي دم بيكون وح كله كون معه عدا دون تودي شيء قدون تطر لكن دم بيكون دل ميكون دل ميكون وحن إلهي أنا مارت دل ميقف دل ميقوله مجعله مركا يعني أنا دانا جاب بين كشره أو أندل ما دل كين يدك كين يقارن كم سمعت أندل وحوا قيام خرمان qaran ka dhigay ma isma shaqal kaliya qaran ku haato ma qof shaqal ma qof kasto muwaadin ayaa waxa hadii ku suurud waxa qarkood waxa noqonaysa qarankeed qof qiyaamaysa qiyaam qaran wuxuu leeyahay dambi halis waa runtii dambiyada kamida maart sabto islaam kama qiyaamaysa waa wax aan diinta iyo maart qaabka nolosha ku feelin waxaan jecelahay markan insha Allah qaadka aan insha Allah gud doon ayaa waxaan jecelahay balaysa wadaniga inaan axmed ku barteen bay heesa wadaniga hees kamida tan هيسها مشرحين تكمل إني إجا فرت جس طابت لك ولو بعدين هاي نش نش ومدحين يهرى معان هو معنا هاي ومدحين هاي إزاي نمع على كل كسر جو شرف شي أحمد إلهي كحر ورب ونبا ونك يجوري أو حاجة علماء أو سمر كاسينا تركب عيالك نقضي هانتي أنا هرساتك ما أنت وحي الاستثبات لك يلا وأبي هرساتك يوكم يا أبي هرساتك رنتي نكو هرسات يا هبك تردشينك أما قد بنت إن نقض معنا سنادي واجس لحدي ميدي إن دحين دحين كوري لكن وها أستانت موجود ضيده وحاول سمي أستان موجود ضيده يعني مبينة حسب شغنا وحاول سمي سوكر أستان يابل اللي بدو سوى الجرو سمين وان حيل قدو شو لا يابل فنتي أدي أدي يا مهد اللي كلين تعرف ذهب أي بوق ذهب أي وقرمين تعرف دك دك سومالي دك سومالي تعرف ذهب أي كوقت إن شاء الله نقدر جيرش الدمار وحكو بردونا بوقت الوقت بردونا معي قفت نورش إذا وناك أنت نورش واحد أي سميسو وأنت أنت نورش اللي قفصا مدى الوان مدى حبيني وحي اللي تارك عجيبة أي اللي تارك عارف عن قردونا ولي بساس تحي وحيلق إيسامين وحيلق وحما دركب وتقالي جوكتا أنا هرسان وأنا دولي سيلوس عسي وحبا يعني
waxaan jeclahay markan inaan insha allah aan taariikhdiisa aan waxaan ka taabano ra-iisul wasaare cusub ilaa magacaabid anigu waxaan ka noobay kuban dhowrmagaaladirsilaahayn haddaa waxaan ogahay inaan shaksiyan si aan aqoon u lahayn laakiin markaa xuraansaday baaray dib u baaray waxaa iisoo baxday waxaa iisoo baxday inuu yahay ninka ugu aqoonta badan norway dhallinyarada soomaaliyeed jahaas u fiican la xiray maxaa waa waddanka waqti uu soo galay waxay ahayd xilliyadii dowladdi maxamed saad bare dhicitaankeed ay ka dhineed laba sana saddex sano ka dhineed ayuu soo galay dadka u horey wadanka soo galu ahaa oo dagaalka oo dagaalada xilliga dhici rabin nasiib wanaag wuxuu noqday ninkii waxbarashadii si ayuu sioo dug sare ka baxay ayuu jaamacad wuxuu ka bilaabay waddankan ka bilaabay kadibna jaamacad wuxuu aaday waddanka scotland u tegey kadib wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo tareenka tareemada trig baa la yado waa tareen yar oo magaalada ka shaqeeya ninkii waday ayuu ugu horreeyey ayuu ahaa sida la iga wargeliyey waxau kaloo kasoo shaqeeyey runtii systemka ama systemka la yihahdo dadka aanan shaqeynin lacagaha nolosha ama ceyrta la siiyo nin wuxuu ahaa u xil saaran isla markaasina maaratay kiishaye ama caawiye dadkaas sigisaay kiishaye oo dhaqaalahooda iyo caafimaad xaaladooda qof dadka la socdo ninkaas ayaa sigis bahandal ayaa la yidhi halkan ayuu haddana ahaa intaas baa kasoo nin tiro badan ayuu ahaa oo meelo badan kasoo shaqeeyey sidii aan kusoo sameeyey xuraansi aan kusoo sameeyey waa nin tiro badan runtii hay-ado badan oo xagga haddana saanfarkan kasoo shaqeeyey oo hay-adda qaxootiga nrc ayuu haddana wakiil ka ahaa haddana saasoo taa wuxuu lahaa maqaayad ganacsi oo maqaayaddii ugu horreysay oo hilaal dhihi jiray oo magaalada oslo ayuu ahaa ninka soomaali ugu horreeyey ayuu ahaa marka meelaha badan inta badan waxyaabaha talaabta uu qaado waa talaab aan nin soomaali ugu horreeyin oo asigu u horreeyey marka wuxuu ahaa nin for example oo kudayasho ah ayuu ahaa marka taariikh fiican ayuu ka galay wulu aan magaalada caasimada degna wararka saxdaa oo aan ka helay magaalada caasimada oslo aan ka helay aniga jawaari ayaan dirsahayn jawaari ayaan dirsahayn legna waasidada shaqeyn jirnay waxna laga weydiinaa laakiin runtii intaan waa intaa informationka oon soo aruuriyey mr xasan ra-iisul wasaaraha cusub alla cisag marka waana nin runtii aad u naxariis badan walaahi shaksiyaad waxaan la kulmay oon la hadlay uu asiga sigis bahaynda lu ahaa oo ii sheegay inuu aad u naxariis badan yahay weliba aad iyo dadka aad u naxariis badan u ah marka alla cisag waxaan ka fahmaysaa howsha saanfar uu hayay iyo sida saanfarka uu bulshada u dhexgalay waxaan maanta arkay in muuqaal laga soo duo magaalada muqdisho meelo uu kaam ka mida muqdisho uu noloshooda hayay kolleyta hay-adda ayaa sabab ahayd laakiin howshooda hayay waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono ra-iisul wasaarihii runtii waana ra-iisul wasaaraha keliya oo hantihiisa hadda lafteeda si official qaybo ka mida la og yahay oo waan ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo hanti cadadkaas leh waddanka asigoo hanti intaas haysta qabsada waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo hanti leh intaas oo shacab hadlay oo nin hantilo weyn ah oo waddanka ra-iisul wasaare ka noqda waa taarikhda waa baal cusub waa baal cusub waxaana dhihi karnaa waana ra-iisul wasaarihii runtii aan dhihi karaa ugu da-di yaraa ee dalka soo mara xusuusa dib u raac ra-iisul wasaarihii soo mara dalka waxaa soo mara inta soo martay dhammaanta dib u raac waa ra-iisul wasaarihii ugu da-di yaraa sidaan qayso waxaa u dhashay 1968 waana 1409 jir waa wax cajiiba waana waxa loo wada baahanya maa aniga caawa waxaa laga axmed maxaysee wax ka noqdeen aad leeda lakin intaas waxaa xuraan adduunkan waxaa ugu xun ama ilaahay u necbyahay qofda daalimka oo beenta dadka u sheekeeya been ku sheekeys miyihi alxamdulillah ilahay kuri beena ku sheekey maayo laakiin shaksiyaadda qofta waxa ay tahay oo saxda ah oo wararka aan soo xaqiijiyey oo markaan baaritaan soo sameeyey intaas ayaan soo xaqiijiyey baaritaanki maa baaritaanka dadka qaarkood laakiin baaritaankaas waa mid xaqaab waan wax xaqaab waxaana jira runtii in uu ahaa ruux ku deesho mudan isla markaasna dadku ay ku daydaan horey talaabta u qaadaan aysan horey dad u qaaday aysan jirin waxaan jeclaan lahaa marka insha allah iyadoo anigoo qadka uu furan yahay waxaan jeclaan doonaa in furi doono waxaan rajeynaa in dadka aqoon u leh aan qadka soo geliyo si markaas ay noogu faahfaahiyaan bal xaaladooda bal taarikhdiisa iyo sida xaalkiisu yahay runtii ayaan jeclahay inaan noo soo geliyo weliba gaar ahaan magaalada oslo oo runtii dadka degani ay aqoon u leeyihiin oo ay runtii u ahaa meesha uu deegaanka isku badanyahay maxaa a wuxuu ahaa dadka ugu badan nowr dadka ugu soo horreeyey ayuu ka mid ahaa waa dadka ugu wanaag dadka sawirka fiican dadka soomaaliya ka qaateen ku dayashada mudan systemka waddanka fahmeen dadka isfahmeen isla markaasna u noqday nin maaratay shaqooyin badan dalka kasoo qabtay intaasna ay yihiin dad asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum ka xumahay qoftaasi waa
mid kamida dadka degan magaalada Oslo oo aan rabnay inaan insha Allah wareysigan ka qaado laakiin hadda marba insha Allah waxaan ku celinaa dad kale oo runtii aqoon leh oo si ay warbixin aan nooga siiyaan si dadka ay u fahmaan waxaan maleynayaa inuu suuri dhimanayay ansixintii baarlamaanku laakiin insha Allah ma qaadanayso muddo dheer iyo waqti badan ma qaadanayso oo wax rajaynayaa in ay si degdeg ah baarlamaanku u ansixiyo isla markaas waxaan kan ban insha Allah aan ku duwayna runtii halo magacaadi meesha joogt halo salaam aleykum magacaadi meesha joogt walaal adoo maasan walaal ku salaam barnaamij ma sha Allah barnaamij sabbi ilaah ku roo yahay oo wax qoon fiican ku soo qaatay waaye walaal ka soo hadlay magacaada ruuxa wada ka qadar ma tan ma sha Allah walaal oo duha qadar ka soo leey magacaada buu adoo maasan Hello. Bashi, bashi qadka ka go'aaya saaxib waxa ficnaan ina fiberka iga soo wado si aan balay DO imaha gal waawalo imaha kor ku fiican yahay markii hadalka liiraado laakiin asan waxa dhibaato ku dhigi in markii oo qof kale ku soo wado oo qadka laga soo gali karo oo markaa laga bixdo laakiin waxa ku fiican tahay markaa kale fiberka aduu oo qadku firi ku yahay fiberka markaas oo kale inaad soo gasho mid kale telefoonada ayaa dadka inta badan ka tuura telefoonku waxa uu markaad ku jirto intaas fiberku uu ka tuura akatuura fiberka uu ka tuura en shacabka Soomaaliyeed waxaan rumaa bal sawirro mugle oo leeyahay runtii sarkiisan wasaaruhu hadda wuxuu la fadhiyaa arday wax baranaysa iskuul wax ku baranaysa saad fahmiso cashar ay wax ka bixana ama uu markaas waxa laga yaabaa inuu kormeer yimid en laakiin waxaad fahmi kartaa inuu dhug ku leh arrimaha waxbarashada uu yahay suu dareenay isuu la dhaqmay uu noqdo nin runtii shaqadiisa karta aw magacaadi meesha joogt milaaro maasha allah saaxib magacaada ku soo dhow cali muuse milaarad ka socodaysa maasha allah cali muuse waan ka soo qoween u leh ma soo dhoweynaa tiir maasha allah ani waa soo weynayna waa nin Soomaali ah oo maray sida maqlay samafala ahay marka aqoonna leh waa soo weynayna aad iyo aad ma sa tahay Allaah cizig Allaah ku cizeyo Allaah ku cizeyo laakiin salaam alaykum karo fasaraash oo aad tahay dad aan tiri ma inahay laakiin kan faraan waa nin hanti baaxad leh ilaa xad leh oo samarkaasina maartay hadii soo tahay hanti wada kaliya aan ahayn hanti wada heer caalami oo dunida shirkad caalami inuu ku jiro waa ninkii horeeyay oo dadka farakutiriska ee shirkadaha caalamiga ee Soomaalida ku jira asigoo ninkan astaa ka soo shaqeystay isla markaasina ahaa nin shaqooyin badan oo xirfado badan xataa xirfadaha gacanta oo wuxuu wada jiray tareenka magaalada ku shaqeeyay tareenka magaalada ka shaqeeyay tareenada magaalada gudaha ka shaqeeyay ayuu xataa wada uu wada jiray leh xaq ee leh warkaas ay soo gaaray marka intaas oo xirfado inuu isku daso oo jiray xataa yahay waxba yahay soo wax jiiba soomaa qof saaso kale oo loo baahay farasi balo meelo badan furay furi karta waa la socdaa qoxootiga nafsita bini-aadamada uu ku shaqeeyay sida maqla xataa qoxootigii soomaalida yaman markii dagaaladu ka dhaceen inuu maarata ka qayb galay uu gacan weyn ku lahay exactly ha dadkii wuxuu ahaa samfalaha aad uu ahaa lug ku ahaa arrimahaas oo ah qoxootiga wax ka soo qaaday oo maarata gacan weyn siiyey inuu maarata wadamo badan oo maarata caalamka uu ka shaqeeyay oo maarata inuu nin aqoon la yahay oo haddana nin liibi saabo lacag maarata milyaneer yahay oo maarata uu yahay nin maarata baahi inuu haysto sida Soomaaliyeed exactly nin la yiraahdana aad iyo aad u maasan tahay kasoo qabgalkaada Cali waa maasan tahay Allaah cizag Allaah sharafak Allaah sharafak Allaah ku cusiyo waa ku soo dhawaa waan ku mahadcelinaa insha Allaah Allaah ii barakeeyo waxaa runtii aad u farxad badan in qof walba oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay isla markaasina
لكن واحد جستوى هذه هذا ناقص أرست أدشة أسرست هذه عن كورش مجعلها بصنع يا ناقص تدي حاسكي حاسكي هذه عن كورش منع نك معناه أنا هو أنا طبعاً ما نشغ على هو مدحني أنا وإيش يا مدحني أنا وإيش يا زري وسمع عبارة أنا وإيش يا سكع دلك سكع كيري ماك شغالين ماك شغال أنا وأنا أكو قرع صنع أو شغال إس قبتن هو عن زاي فيرشاس قبل ما دام شغالي بلادين برجنا يسوقين وحنا بحنا بالروح قبتن أنا أكو قيمه كفيرش كورا في كفيرش مركز كذي بعند شيء قال وعقبت كيسة أنا كو كو أمان وجريا أمان دليل وجريا لكن أي دون الجاهر دائرة أبلغ كسر غير ولقيت كما قال ذاتي هو اللي في عيني وانا وهم مرك وانا دوك كم ترادو قام فرن خسر ويس شغال تستو ويا با بعيد اصل ترى وحس اصل لا تستو ان تاسي كوب في عنتي ان اما اي كنت ان وحا كرر رمى هلكان بل ان انا اوغمهد عليو دمان شعبك الصومالي ميلو بدود كجوغا اي سدا كلغال كلي نيده سن اسو دويه مستر حسن علي حسن علي غير حسن علي غير ما شاء الله ان marka waa runtii wax lagu amaan waa mid ka mid ah dhagaysta ka soo qab galaasha magacaadii baa sheegay oo maasan hello alaykum salaam awalaan waxaan jeedaa qahiraan jeedaa oo maasan ku soo wana maasan ku soo dhow barnaamij si toos ah qad ku jirtaa ku soo dhow masha Allah oo waan maasan tiin martay awadan masha Allah chaak marakiin tiin wanaago man farmaajo tii ma kulis aad u maasan tiin magara ma sha Allah aan jaro har waan ishe yani insha Allah taala ninka leenin wax wad la waay saan u soo nahay insha Allah taala aan leenahay duulisa yaan leena atan ku baa inuu soo maacaa yani wasiir dadu maana tiriila insha Allah taala oo macquula oo dalka iyo diinta iyo dalka uu qaban karo insha Allah taala wasiir macquula oo tiriir maana kooda tiriir أطيبر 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 براو بلا عزك الله عزك هي وعم أنا وحتى فكر كان عاوا نحن اليوم سوشيال ميديا استعملوها سيد مثلنا وعم أنا حتى يوم عاونا دقي السنة واحد وبر وزير تغير أطيلة ما شاء الله إيه أطيلة exactly ما شاء الله أو معنا دنت يو دنت شعبك يو دينت معنا أو كوفي كله مرة بسيط ودنت أخر مرة لها إن شاء الله كو النغبان إن شاء الله تعالى marka ku dar ku shaqeeyo oo ka shaqeeyseen noqdaan ha ku ha gool insha Allah taala wadan ku otor leen noqdaan oo adana tayl oo adana maarti oo tiriyar insha Allah exactly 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 laakiin hadduu xam ku sheegaa boo meesha abaarta dadku taabaan in dalka u baahan yahay in waqti la galiyo in u baahan yahay sabar dadku yeesho in loo baahan yahay gacmo dadku garacsato dadka hoosta garacsada dadka aan hantida dadka aan hantida leen inta la isgarabsado ان ذلك سيدي لو مات بلي لو بادلها تذكر أبارها هو لها كواد أو دول تال أي تاسك متها أو أباري أو ذلك يا ودي مرحبا أمني نمضي وحشيز ذلك نوشي ذلك قطرة بقى ذلك يبدي بما ينبا ومشكلة كوين أو الحليم لا إني سجرنا ومينا أبارت اللي قد مركو حالي جينا إنو بارموك حتى لفتيزو oo noqdo mid degdeg ku ansixiya oo si hawshu aysan u kala arin asigana oo degdeg ku soo magacaabo wasiirku rais baarlamaanka ku soo magacaabo ee magaciis wasiirada ku soo magacaabo si hawshu dawladdu ay dardar loo geliso ma haa sax ma sha Allah saa sheegto waa in waajib insha Allah taala baarlamaanka ku soo magacaabo macala wasiirka loo soo dhiso insha Allah taala si dadkiisu oo macala dadbadii oo ka ansixiyo insha Allah dadmaanto ee iskaashadaan si shacabka ama muslimka oo maartay oo oo walaal la raadiyo lagu badbaadin lahaa insha Allah taala soo maray karnaa sidii aan maanta qiyaas qiyaas qaadano Soomaali waxa sida ina waa shambeelo min laba wasiir hadii la soo la soo xulo ila fara soo maray karto banka wasiir wadanka ka wargalan dili la taaso oo kayma aha ma sha Allah kullu waa waa ka taqof markii maana isku horimaad imaanayo yani markii la badiyo laga yaabo inuu maana ay badato dhibaato laakiin hadii la yareeyo dad isfahmayo أو فهم له ها سهرت ما شاء الله هذه مره دي لا بعد في شنو وزير معاون هذا زين ومعنا من شكل قاضي العقد بدون وايد لكن هذه لو تعرف كان نهر تو في شعبي وقاعد يتم
وصارت صنعت ساتي فعلا أرتا لفتي وزي... لفتي بين لسو شيقين وزارة دي أمو حكي يرين لباطن وزارة سياس دي تو مزارة لا سدي تو مزارة أما ما أرتا دوري تو مزارة عم بزارة دي كيرين ما كانت إلابة يقان لكن أنا أقول كباطو مجعل لباطن وزارة راحان حتى ولا دي اللي ويدي لها لباطن وزارة كباطو مفارت مج... وقتي حاضر كا ونبكا متالين إنها دنا ما أرتا وزارة إن هواي قلوب أنا في مركز عارض استعرت وأنا بكسر وإيمانا قلوب على كل هذا هذه وزيرة ترك بطمأنة وحكيها مركز نقول بس نفس وزير تعب عاصم عطوا تلنا سوسم ما بدين وزيرة تريير أو تريير أو تيلة وزيرة أو تريير أو تيلة ما قالوا تعالوا معنا الله في الزي اللي معنا شفوا وحنا قبنا كلام مدير إن شاء الله تعالوا حان بدينا إنه لسوم عون ما شاء الله ما شاء الله الله عز وجل ورجينا إنه معرفتي وحنا عملنا إنه يتبضن قادونا كشط قاد قادونا وحيابي هرول يجري يصير هرسيت مكرو يجري ما فهمت تاسع عملنا إنه تودي عشر لو في نطاق ك ك ك أنا ك أي كفهم دونا وحيابي هرول نص مري إنه معرفتا كفاف قادونا عود بحثش قصص دول دو هرسي هزاو الدنيا وعطيب كميلا مفتر برغمش كير مخا إن شاء الله ودي سيخطة نوص صورة غنى
tahay jeenna badina halkaas aan ugu ekaato heestaas wadaniga ee runtii sababta Soomaali loogu dagaalama ninki garaad leeyo garan kara Soomaali waxa loogu diiday heestaas way macnaheedu inta saxu soo qoday ee dad badan ay ku leeyeen wadaniga heesta wadaniga marka aanu dhawr madaha heesta wadaniga heesta wadaniga jecelahay marka nin wax u soo qornay wadaniga waa maxay marka dhibaatada jirta waxa qayb ay ka tahay way hadii nin weyn uu garanayo waxa wadaniga la yiraado wadaniga soo qoray muxuu din noqdaa muxuu dadkii soo shaqay muxuu dadkii dalkii dadkii soo jaclaada waxa ay andarada kamida ee si qadka waxaan lagu soo noqday mister ay magacaadi sheeg magacaadi meesha joogtay alo qayb gala kamida qayb galayaasha ayaa ugu soo noqday dadka marka
السجو ااا غاب غلاش كمذا لكن وكبح ملنا إن شاء الله ذاك وخصوصا نقنا إن مركب حتى يرنتي يعني تذكر قو أبو رو وحلي رادو بدنيد سومان بدنيد سومان لما درجعلك درجعلك وأنا أتذكر أدون بكي بدنا هذا هو حيصير فصول أما جانس زول أنا بدن دلكود أي بابيان أما دلكود عقطة وحن جعلنا سوق صنغي ما ما قاعد يمشي جوت هذا ما حسن ما قاعد يمشي جوت هذا ما حسن باش أيوة باش عبد الرحمن محمد على وليفة على أيوة أفكم ما يدك هذا هذا ما ما هذا لا ما هو عندنا يبقى حفلات مدرجة تعداتين هرقد العتين وحفلات مدرجة تين مدحوينها يرز وزارة وما كنت بقولي رز وزارة وما أنت عيد لكن مدحوينها حفلات صدوينا أما على مسار كيس مقص مستمر جدا مصعوة ولي ويقول لي يسو قسي حفلات دي انفرماجات وطوائل مني وحفل الله مصعوة وغني اندار يبتي ما شاء الله جلانم بيانا كبواعيني حفلات بغنب بكيني رز وزارة نبري جماعة فاتو الصلاة الجماعة ولا يقدم بيت حفلات بغن يحفل والله الدوحة قضيات إن شاء الله وحافظة مقولينة حافظة مدينة تعليمية حافظة مدينة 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 ما شاء الله ما شاء الله يعزك الله كلها كل شفوه رمان وسلام وليبا باشا
اكسترا وحاول ضربا اهلوها بين يصوع دي تانس ومالهن انا اتخذت بكشة برامشك وكانت السيرة بغربا يصوع دي كورشة دوالي سلسة غير هالغو انا تلافك عقدك باشي باشي اكسترا باشي يكو غرب هاس ايا مركة وهامر بوحة سوسرا ساحب كورشة دوموات وكهما انا برامش عبالا كبو الحمد لله هدي اتفرصو هاشي وانا ما سنت الله عزك لما انت قمدين صوماليت ايه هير دوحة وسران يدك صوماليت دوحة دي كنا مانتو إن شاء الله أضم أكثر برنامج أولدو إلا عدد عبتك جرس مرلمة برنامج وصعنا وصعنا إن شاء الله وصعنا إن شاء الله إن شاء الله وصعنا برنامج داس مجو الجنينو محاوة وولدن يرى الصوماليات دادك الصوماليين دو شقينة بالبادية أيوها إلا يحب بادية لكن وها معاني لقوطة يدوها ما يجو الجنينو عضون والبقر فري إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله لفتي دوح مرة إمانا برامشا إنك سمين دونا دي ألغا لك نغضو وحانا جيد دونا إنا مرة إن شاء الله دوح لفتي دان كسو دي دونا برامش كان هير دوح أنا وضق يفسد دونا أهلا كما إلا صحيح ألا عيزة عليكم السلام عليكم وبركاته waxaa dad la qeyri galiyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee heer duxa ee weynimadu runtii waliba dhalinyarada oo dowladnimo aan horumar wada ka arkin laakiin haddana qeyreysan oo la qeyreysan Soomaartisha la qeyreysan runtii la qeyreysan Soomaalnimada iyo dinimada wadanimada Soomaalnimada ayaa runtii qofta banaanka uu xalb u furan hadii aad runtii loo noqdo Soomaalnimadu waa wax qaali ku ah samarkaas aan adigu aadin Ilaahay uu ka dhigay iska aad bedel kirin cid kasto meel kasto oo tan waxa taa Soomaali Soomaali baa taa Soomaali baan leeyahay meel mid Soomaali baa taa Soomaali baan leeyahay marka hadii ba asaasta oo dhuri maxaa kalifa ina adiga marka adigu aan noqoto nin aan Soomaalmidiisi aan u qasnayn ilaahayna waxa uu dadka gudulsan ninki wax ilaahay wax ilaahay ka dhigay dib u diida ama aan ku raal noqon ee ninkara ama naca taas ayaa uu daran ugu ayaan ma noqonaysa waxa lahayn cid aan dalna noqonays waxaan taas aan ku sheegay marka waxa kugu fiican inaa Soomaalnimada iyo wanaagii horumarka dalkaada iyo dadkaada aad la qaybsato isla markaasina aad marba ka soo jeeso waxa qadarta ku ah shacabka diidan waxaan jeclaan dadka meeda dhageystayaasha ka qabgalaya inaa hadda qabto magacaadi ma jeedo halo ma magacaadi ma jeedo alaykum salaam halo halo ha halo siwa هلا سورة سلام عليكم عليكم السلام أخوكم سورة سلام هلا لا أنتوا يا وأنتوا لا ما يعرفوا دورما دورما ما شاء الله كسور برامج ما نص على برامج ولا عضو مصر كسور دورما هي ما يعيو فات أحمد سلطان بغيرك وراح هاي فات كسور برامج هاي walaato imaanku ku aqoonsan ee dadka ee amaa caalamka ee tan aan idin la ogolaanayaa mhm in xisbi iyo aqoonsiga caalamka iyo iyo samaalo exactly markaan dadku dadan oo aqoonsan ayaa taa oo jari inaa la yaraan in dadka la yaraan mhm uga insha Allah uga mhm exactly ما شاء الله exactly ما شاء الله والله tilmaamo dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya inay kasoo jeedaan oo hadii la Soomaali wasku laakiin dadka boorma magaraasu marad waa dadka kaliya Soomaaliga ugu aqoonta badan inay kasoo jeedaan waa kugu xisnaa waliba haddana aad aawa aad qosigaadu noqday in dad aqoon leh dadka la keeno aqoontu waa indha nolosha iyo horumarka iyo barnaamada aad aan ka yimaa cilna aan ku soo dhawaynaa waliba الله يعز الله دوره زي شرفت لا يولي بحش مطلع يقول لي نورس حيرتي ولو دردارك في عن إيه رنتي مال هرسة أو بوينت هرسة يا رنتي تابطي أو مهم هو يا مرت دول المدى يجريتان كشعب كسمالد يهمل كود يقير يرين تقرا في سكون هذا
ما هو أقونته وتهكت الشعب إذا ما كان هو سبب إن مدة إن هروسعته إن أقول أنتوا ووها كيان مربى صلعيبة يمد يشكي يهرس عضل أنت تاس يا مصابة أقونتنا وتنع يصير مدة هكتر أت أن كمل إن أفضل بوص ما نده حركة صوم ما نمد يود نمد تكون يقفل بإلهي يسوي جرادوسي يقفل قفل بنا يمر وح عبريسون عبر كل صدق وكفي عين هاي وعمل منا فرنت هذا ما علمه هنا هو إيش خوارن فرنت هذا بدي وحلاقي إن الشعب كله بهين هاي إكزكتري إكزكتري ما كل شيء مياه ما كل شيء ذا فرينتا دي فرينكا كوجي تو حرم لان ان مرتي كاسو بعدين داكو كنا في داكو في عدو كنا في سو يا
labjira ina ka saawad barnaamijkii qurbadna oo aan tagay leenay suusan iyo runti faaq aan ka ku qeynin in aan ka soo gudbinay ee wajiga ina barnaamijkii nus soo laakiin waxa ay noo saameeyeen iyo ay tahay dambo ee waxaan ka rabaa insha Allah haba dambaan barnaamijkii uu ka dhiga doonaa aldoon ina insha Allah haba dambaan oo leenayno jidid waxay tahay inuu gaad inuu helo rid rifin waan ka raadinayaa saaxiib kasoo maray baro buu joo baaqayna haaro kan qof kasoo xiray ee saaxiib kasoo maray gooydo dibaato ka shaqeeyay haaro qabyaalada nagaato aan hoos soo aanu dalkeena gabadha doodayno waxay naga taa doodayno qamayso hadii aan gabadha doodayna dadkeeda ayaa isla dhalinyarada galaan waxaan daraamsanaa inay yihiin dadka aan maanta buugaanka aan doono iyo dhalinyarada dhalinyarada waa sanad bixiyaha bulsho ee leedahay waa naqdar u mudulada dadka Soomaaliyeed ee waxaan dadka dowladda ku joogay dadka qoyaanka waxaan u baaqayaa in iska saaraan markaasna sameeysta urur ee xiriir la sameeyo dowladda si dadka ee dowladda ee dalka jooga ee dhalinyarada xir ee toos u sameeyaan dowladda markaasna talo iyo ara ee heli doona waxaan rajaynayaa inaad xiriirkan tan meel u bar u leeyahay ra'iisul wasaaraha oo runtii lagu dhigo email kale waa ay jiraan hadda ay soo tarayso salaad hadda ka hadlays arrimaha amniga iyo dadka hadlays arrimaha dadkeeda amniga ee dowladda iyo dadka hadlays arrimaha kale ahmadka arrimaha ka hadlays muduuc kale hadlays waliba imi ka ka dirayso waa muduuc ka hadlays arrimaha dowladda waxa laga yaabaa in jawaabta soo dad bil la bisa ka qaado laakiin waxa haqa ana jahilzo waa isdaraa fariintiisa bad Facebook ay soo rigay asoo ka dooyay inuu shacabkiisa ka xidido taayib saaro hadaa haysto salaax hadaa u baahan shaqo balatiid waa markada oo hadaa waxa laakiin muduuc ka hadlayso waa marku u maawdaa barisin wax barashada ka hadlaysa hadii markaas wax barasho adoon si aad arday wax barado wax barashada wax ka qabato kaalin geysto wax barashada ama tala ama raayo geysto wax barashada ku ciwaan u dhisa hadii aad doonayso amniga nabad aad ka hadlaysa amniga nabad ka hadlaysa hadii aad doonayso inaad ka hadasho arrimaha ay barisin biyo caafimaadka iyo caafimaadka ku qasay baba ee muduuc ku qasay isla markaas waxa lagu soo jeedaa email jawaab oo automatic ku xiran oo ku soo jeedaa ku baan qaday inuu jawaab halkaas waxa badan ku jooda hadda doonayso inaad xirto madaxa dalka qaran oo ugu sareeyo wasaaro waxa kale oo jeed ee madaxweynaha madaxweynuhu hadii waxa kale oo jeed jeena barta ee wasaaro insha Allah ma aan furmaa ee wasaaro in aan sanaa oo nus sanadon barsa soo ka waxa la rumaynaa in dadka dhalinyarada ee dadka dibadda soo raad ee runtii aqoonta leh dadku kama maro salaaga kama maro salaaga kama ugu yaraan hadii aan qayb ka dhigin horso codkan ugu socdo waa inaan sameynaa walaalasi xirir la sameeyo pass oo connection la sameeyo ama arur ama dad guriis la tiro waxa jirta meel runtii arurisa ama arurisa
ruuxay aan jeclaa in heedu lagu dhaqo xarun aruurisa aqoonyahanada taas oo aqoonta leh dadka dibadda ka imaada ama dadka gudihiisa ku dhaqan aruurisa islamarkaasna diyaarisa kadirin dadka aqoon kara dadkaas waxaa laga yaabaa dad shaqo u baahan yihiin oo shaqayn kara ama dad talahay marka waxaan rajaynaa in wasaarad layihahdo wasaaradaha wasaarad kale sida brazimbio arunta talooyinka iyo horumarinta shacabka oo kale brazimbio hayasaas oo kale oo hoosata oo ama biro ama sameeyo oo markaas aruursa dhammaan wixii macluumaada oo dalka wax tiri kara ilan sababtoo dadka waa larabaa in lagu staaji si xoolia si xooli inuu kusocdo aan ubahanay haddii alla nabade laakiin waxaa nabadda ay ka horeysa sidaas waxaan u barinaa in ay dowladda noqoto tii nabadda ku guuleysata ee dadkii noqon kuwa nabadda fahma ee markaasna qayb ku lahaa dowladda aan dadkeedu gacan siina hor u musconayso waxaan halkan kusoo gogana anigoo axmed dacadda ku magacdhe ayaan waxaan jeclaa inaan barnaamijkeegi inaan halkaas kusoo gogoyo anoo ujeedadu tahay dal inaan dhisano dad beed caafimaad qabta iyo dal caafimaad qaba inaan dhisano aan ogaano dalka annaga iskale amniga iyo nabaddana wuxuu qeyb ka yahay horumarka bulshada kas ee laada ogsoono haddii aad caawa cimaan ka yar aad qorto oo ay ka kooban tahay lixii toban xaraf aad tiraahdo dowladdeedu waa dowlad xun aad tiraahdo oo ka kooban lixii toban xaraf waxaad dumisay dadkaada dad kale ayaa dumisay waxaan tahay caawimad dar ayaa tahay waxaan ala ayaa kaala xisaabtami doona taasna waxaad ogaataa inay saameyn noloshaada ay kula hadlo waxaan rajeynaa qof ka mid a dergeysaasha inaan kusoo gogoyo doono magacaadi meesha joogtado maasaraalo
في جيبوتي انا يا بنتي ما تعرفين في جيبوتي انا شعب جيبوتي ان ملو بخصوص مالنا ان اهل تمام تدرد ان ما حلنا انا واحد شعب صومالي شعب صومالي والله والله ان شعب صومالي ما هو غير ايمان ما هو جزء لا وكي قصوها او من او صوت ذلك لا انا ما عايز احسس ولا طبعا هي تمام انا اصلا ادب شاهد انا حري انا دقيق حري انا قطع اصير وقت شغلي او وقت لوكيزي لوكيزي وقت لكن طبعا في ما انت احسست يوسف عم سو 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 مصيبه وهي راح كذاك حفاظه وهي متى كذاك لو بده بشو او سيبر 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 او سيكو وحنا لي دول جبتي قال لا انا نرجع لها بيتوني انك اسر مدعون الا كان وصل دول شغال دول وعما علينا لما شعب الصومالي شعب جيبوتي بلد يجوان بلد قويس جيبوتي يلقد بديسو وحاولنا كد إلا بيان مجعلنا وحاتين وليين وحاتين مسكدين وحاتين قلبيين وحاتين طلعان أيال أنتو أنا روشي الجيبوتي وحاتين ببلادين وحاتين قرقية مدين وحاتين روشي الجيبوتي ألو السلام عليكم موجي طبع ما شر وحش والله ما صلنا ويوم والله ما صلنا ما شاء الله يوم والله ما صلنا إن شاء الله يا شنطة إن شاء الله شنطة صباري ما تحب الوعي أنا مدوى أنا مدوى أنا صعب أدوى لكن مدوى شنطة صباري ما ويجب الله يصبح أن أجلك الله أعرف ويجب أسقوه أنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله معك رب دار الدرد وصمت أم هل بسيسة مدعونا يا رسول الله والله أوش وحسك وارنا دعو موضنا ما شاء الله ما شاء الله وعقر الجنة إن دود جبوتي إيه مغارن أي ويبا هناك يرى أي سيساشره أي كورسوس ميسو أي ويستو كورسي مات إسوس ميسو حباشر حق حباشر برمانك سيدو شغي سيسان برمانك شروع سيدو دجي نعم كاسيني جلد جبت نيس عدو أدب أرجيني إن شاء الله وبا يرسو ما يدو عصيب برمان برمتيني وحنا برمان هسوا جدنا إن شاء الله سيدا عيدك بلوس السماعات تبركوا سيادة عيدك جدا مريجو أيو سيادة هدلت وحان هو مرنا سهاتي قاية عبد الله بولة وأسكاك وقامنا عيدك بلوس السماعات إكو تبرك قارنا مقارنا جبوتي وليه أسكولوتين ألا عيزك عبد الله بولة أكاك سلامة محان محان جدنا لما سلاكيش بلوس إيه هاتو كسوغن جبوتي رمح الله حبليا إذن الله لماتين فهذا أنه هينو نلقى بسد وحان كالأومة عينيا معلمين ilma jindiga marijiga ee taabara ciidanka British Soomaaliyeed ee asuusi 10 aan madina waxaan la kala ilaawday jacaylay Djibouti iyo Soomaali wadan dad walaashay oo dad farkiga waxaan jirtay Soomaali ciidanka waxa waxa waata maanta dibanta marka Djibouti wax ka dibna weyn ma hor dibaleen muyaan ma hor ayaa dibaleen muyaan ayada ay yar ka dibna weyn ilaahay xafdiyo dadka Djibouti baa ay dibna gaadey rasuulullaah sallallahu alayhi wa sallam hanoo waxa rajaynaya Soomaali badan oo runtii wadaniin sida aniga kala oo dadkoodu ku jecel oo u dhignay in sameeyaan barnaamijyo barnaamijyo ku taalo wadanka iyo Soomaalida iyo wadajirka aday calaamado ku daaray iyo sidii idaal asnaan wadajir wasba kan oo wadajirka fahad aan qayso maadaama maanta waxaan ku midaysan sameeyaa aan wadaysan waxa u baahan in ku shuro ilaa ku shuro jaadid lagu dhigo cunno duuso aniga lagu ciigiyo ويقول لهم دبلسك يقول لك دبلسك يقول لك سيا أول مرة دون تلك وحنا أمسلح ويقول أنا أمسلح يعني سيقبور في ماليزيا أن قرر دون كان قرر دون حدي حقي أن قرر دون بك أفريكو وهرق سيرا هجزي بك حد حسوسة سو سمالي هي هجزي لا بك أقول لك بضان وإيه لباس إن هجزي ورب السنة كوالا نجا قاجر هذا لصق ايه
waxaan rajaynaa guul iyo waxaan rajaynaa baarlamaanka oo si salama u mara oo aan rabaa xujo aan hordhigin ee dandiis hore ka qabta si hawsha dowladdu u dhacdo islamarkaas waxaan sidan ku goobinaynaa inaa caawa laga bilaabo inuu wasiirada siyaasado si wasiirada naftu samarkii hoogdaar oo baarlamaanka kula casiiyo waxaan rajaynayaa guul barwaaqa ayaan rajaynaa dhammaan dacafaca soomaaliyeed anigo axmed oo dan dhahay soomaali mar ba joogta shanta soomaaliyeed